waxa aynu dareemayno abaaraha aan deenamaynana sababteeda ay tahay waxaa laga yaabaa inaynan taa xasuusan walaalaha subxaanahu wa tacaala ma u noqonaa allah ma u noqonaa walaalayaalow ilaahay subxaanahu wa tacaala dar u noqonna sayajcalu llahu bacda usri yusra. waxaa saaka garoonka kubadda cagta daalo ee magaalada ceerigaabo lagu tukaday laba ragcadood oo roobdoon ah oo ilaahay lagu weydiisanayay raxmaadkiisa inuu ummaddiisa ugu deeqo. kadib salaadda waxaa halkaasi dadka ka wacdiyey imaamka masjid jaamaca magaalada ceerigaabo iyo culimo kale oo si weyn dadka ugu wacdiyey in la iscafiyo si ilaahay ugu naxariisto, iyagoona halkaasi ka duceeyey ma nusqaamiyaan miisaanka iyo kiilka ma nusqaamiyaan ilaa hadday sidaas sameeyaan waxaa lagu itixaama oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ciqaaba abaaro aan bixitaan lahayn. xagay abaaruhu naga yimaadeen? cid kastoo wax iibisa, cid kastoo wax haysata, cid kastoo dulmi cid ku samaysay, waxaa loo baahan yahay maanta lamaanta in la toobad keeno, in allah subxaanahu wa tacaala loo noqdo oo istikfaarta aan batono ayaa loo baahan yahay walaalayaalo. waxaan walaalayaalow leenahay nebiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku dayeenno khayru khalq llaahi buu ahaa, waxa weeye dembigiisii hore ee kiisa dambe la dhaafay. maca dalika nebiyukum muxamadi sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay wallaahi innii la astakfiru llaha fi lyowmi akhara min 70 mara, wa fii bacdi riwaayaat wuxuu leeyahay wallaahi innii la astakfiru llah, allah baan ku dhaartaanu waa toobad keena, waxa weeye fi lyowmi maalintii waxaan ma toobad keena 100 mara, 100 jeer baan toobad keena. waa nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam aladii qad qafara allahu maa taqadama min dambihi wama taahar. innaga xaalkeenu muxuu yahay walaalayaalow? nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam waad ogtihiin dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay ayaa wuxuu leeyahay anigu maalinta alle waxaan u toobad keenaa 100 jeer, waxbaa u toobad keenaa. innaga walaalayaal leyla nahaar dambaabayna junuubta inaga dhacayso waxa aynu dareemayno abaaraha aan deenamaynana sababteeda ay tahay waxaa laga yaabaa inaynan taa xasuusan walaalaha subxaanahu wa tacaala ma u noqonaa allah ma u noqonaa walaalayaalow ilaahay subxaanahu wa tacaala dar u noqonna sayajcalu llahu bacda usri yusra. waxaan u baahanahay walaalayaalow inaguna inay iska saamaxno, qalbiga iska saamaxno, allah subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. إلهي سبحانه وتعالى سلاسة نكبر يينا شيء قدير إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. gudoomiyaha gobolka sanaag ayaa waxaa isaguna si weyn bulshada reer ceerigaabo ugu booriyey in la iscafiyo, ilaahayna ka baryey in raxmaadkiisa uu ummadda si degdeg ah ugu shubo. ilaahayow mid aanu ku noolaano, ilaahayow mid aanu ku noolaano, ilaa kalluunka badda ku jira biyaa dhexda baalanaya u baahan asaaqa samadaa ka imanayse, ilaahayow waxaynu ku beynsanay madarkay qabta, ilaahayow mid aan naga raagina noo soo dhaqsada, ilaahayow adaanu qaamaa ku hoosaysanaa, ilaahayow adaanu ku baryaynaa, ilaahayow isku hallaynaan saad ahayn ma hayno, ilaahayow hay-ad iyo biicid kale ma weydiisanayno, ilaahayow naga aqbalo. waxaynu halkaa isugu soo baxnay ilaahay baynu wax ka doonayna, ilaahay markaynu wax ka doonayna waxaa laynooga baahan yahay niyad saafi ah. inta halkeenna wax ku jiraan aynu inagu xusu hayno ilaahay waxbay naga aqbali maayo. Dirsaaq Maxamed Jaamac, SBC, Ceri Gaabo.